kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen ururka maxalliga ee SVO ayaa lagu qabtay magaalada Laascanooda kaasoo lagaga hadlayo maalintaasi iyo weynaynta xuquuqda aadanaha in si weyn loo ilaaliyo tacadiyadana laga ilaaliyo dadka iyagu nugul. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ururada bulshada iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Laascanood, iyo dadka iyagu barakacayaasha ah iyo dadka la haybsooco. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aad iyagu u qiiraysan, kana hadlaya dhibaatooyin ay ku dhex qabaan bulshada ay kula nool yihiin magaalada Laascanood, oo ay ugu horreeyaan dadka iyagu aan helin waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, gaar ahaanna dadka la haybsooco iyo dadka barakacayaasha ah, iyadoo sanad kastana ay qabtaan mas-uuliyiinta hay-adda SVO iyo hay-adaha kale iyagu caawiya. Kulankani ayaa wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay in si weyn looga fogaado tacadiyada. Warran halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SVO oo tilmaamay muhiimaddani ay leedahay maanta oo kale. Markaa maanta oo sanadguuradi kontaraal ay tahay, waxaa ka soo bilaabmatay wixii dagaalka labaad adduunka ka dambeeyey baa la ogaaday in xadgudub badan oo aada u tiro badan uu dalka dhexdiisa ka dhacay. Kadib waxaa lasla afkartay qodobka ugu muhiimsan ee maanta ka soo qaadan kara. Qodobo aada u fara badan baa jira, oo mid waxaa jira caruurta ah, mid dumarka ah baa jira, mid dadka sifilka ah baa jira, mid kaltarka iyo ganacsiga ku saabsan baa jira. Laakiinse qodobka ugu muhiimsan ee maanta rabaan halkan ka yar sharaxay waxa weeye xaqa ugu badan ee dadku ay leeyihiinna haddaan soo qaado, qofna dhalashadiisa lagama bedeli karo, which baa la yidhaahdaa, oon ku cabiri karo ra'yigeyga. Markaa inta badan gobolkeenna wariyayaal lagu xidho waad maqashaan. Markaa taasna insha allah dowladda waxaan kula dardaarmayaa inay tixgeliso qodobka ah freedom of speech, qofku inuu ra'yigiisa gudbin karo, inuu ra'yiga dadka gudbin karo, inuu xorriyato qowlka saxaafadda la ilaaliyo iyada laftigeeda. Marka waa maalin runtii laysku baraarujin karo, waa maalin laysugu iman karo in maxaan kuu sheegaa Afghanistanka laga hadlo, waa maalin in xuquuqda la ilaaliyo laga hadli karo. Mudan anigu ka shaqsi ahaan saacaddaa laga bilaabo, anuu qofna xuquuqdiis iyo xaqiis iyo nidaamkiis anigu iska xaraantinimeeyey. Kolley dadka dhibta badanna ma yihi yeelkadeedi mar haddaan maanta aan lagu yihi maanta waxaa laga hadlaya Afghanistanka, inaad qof baawar u sheegato haddaad ka awood badantahay xagga jismiga, haddaad uga awood badantahay xagga maalka, wax kasta oo baawara oo aad qofka u isticmaasho oo aad qofka xuquuqdiisa ku duudsiyeyso ayaa xaq dara, waana waxyaabaha ay diinteenu kasoo horjeedo. Marka dhammaanteen waxaanu isku dardaaraynaa inaynu xaqa ilaalino, maadaada aynu nahay ummad islaama, inaynaan isxaqirin, inaynaan iscaayin, inaynaan qofka aad ka tamarta badan tahay aadan hantidiisa ka qaadin, inaadan sharaftiisa wuxuu geysan xaqu intaan buu noqonaya. Isaguna leeyahay dee waa la haybsoocay amada waa fuuqaya. Marka hore inuu isaga naftigiisa uu xisaabtamo war xaqaagi waa lagu siiyey iimaanse inuu siiraahdo ka markaa dee isle markaa dee waa fuuqaya isleeyahayne inta markaa wanaagsan baa badan inta xunna inta iska soo hagaagi doontaa. Marka hase haatee iyagoo inta kale markaa dee sii waada geliyaan ida ka wargeeyaan, marka taas haddee muhiima dad badan baa marti looga magaalada barakacayaal fara badan baa jira, dad deegaanadeenna miyiga kasoo barakacay baa jira, dad gobollo kale dalka baa jira, waxaa kaloo jira dad dalalka dariska walaaleen, dad fara badan baa jira. Waxaa raba qof kasta inuu dadkaas xuquuqdooda ilaaliyo oo aanu ku xadgudbin oo aanu sharaftooda iyo karaamadooda ilaahay siiyo aanu ka qaadin. Waxaan leeyahay qof kastao awal hore xadgudbi jiray ama ha maqlo ama ha daawado, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan dadkii aan samayn jiri dadkii aan samayn jirina inaysan ku fakerin inay macnaha xadgudub sameeyaan. Aad iyo aad baan mar labaad inuu ku mahadnaqayaa dhammaantiin ka soo qabgalayaasha. Sida hadda dadka indhaha la oo kale ma jira Laascanood meel wax loogu qabto ama ay wax ku bartaan. Kartidii way hayeen wax ku baran lahaayeen, way hayeen awoodii ay ku soo bandhigi lahaayeen, laakiinse maxay u baahan yihiin wax u bilaaba oo meela u fura oo soo dhaweeya oo u sheega ama siiya salafka ku fadhiisi qof walba inuu ku kalsoonaado naftiisa, dadka bini'aadamkaana ay siman yihiin. Diinteena Islaamkuna aada bay u weynaysay, waana dee ilaahay wuxuu yidhi cidna ma dulmino cid iyadu isdulmida mooyaane. Marka haddii dadku isdulmiyaan oo qof dadka xuquuqdooda lagu tunto
waxaa dhacaysa markaa in ma garanaysaa wixii meesha halaag ka yimaado tacadiyada dee ragga qula laga fulayo dumarkuna way galaan oo saasay u galaan halkeyna soomaaliyadeenna qudheeda raweela joogi jirtay baa la yidhi dee howlo badan ka samaysay marka saasaa loo galaa. Abdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascaanood.